Shirkadda diyaaradaha Ethiopia ayaa sheegtay duulimaadyada ay diyaaradaheedu ku tegayaan dalka Kenya. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed markii uu dhawaan booqasho ku tagay Kenya, heshiiska uu la galay madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa keentay in la kordhiyo duulimaadyada ay shirkaddu ku tagtay dalkaasi Kenya. Xilliga ay labada hoggaamiye kulmeen ayaa waxay ku heshiiyeen laga bilaabo 24-ka bisha 6-aad ee 2018-ka ay magaalada dalxiiska ee Mombasa ay maalin walba ku degayso duulimaad laba jeer ah. Shirkadda diyaaradaha Ethiopia waxay magaalada Nairobi duulimaad ku tagtaa maalin kasta. Dhinaca kalena labada hoggaamiye waxay kala heshiis ku gaareen in la sii daayo maxaabiista Ethiopiaanka ee ku xiran xabsiyada dalka Kenya. Sida uu sheegay afhayeenka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia, ilaa iyo hadda safaaradda Ethiopia iyo laanta socdaalka ee dalka Kenya ayaa waxay ku hawlan yihiin diyaarinta maxaabiista Ethiopiaanka iyo sharciga ay ku safri lahaayeen. Hawshaasi markay dhammaatana dalkooda dib loogu celiyo, dowladda Ethiopia waxay hore xabsiyada Suudaan iyo Sacuudi Carabiya uga sii deysay muwaadiniin Ethiopian ah oo ay tiradoodu gaadhisa 2400. Asma Maxamed Abakar, Wadacast 24 TV, magaalada Hargeysa.